bangiga weyn ee Dar es Salaam Bank ayaa si ballaaran uga qayb qaadanaya carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Soomaaliland oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Burco. Bangiga caalamiga ah ee Dar es Salaam Bank ayaa ku soo bandhigay carwo ganacsiyeedkan kaalinta horumarineed iyo dhaqaale ee kaga jiraan dalka. Gudoomiye ku xigeenka guud ee bangiga Dar es Salaam Bank, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, iyo gudoomiyaha laanta Dar es Salaam Bank ee magaalada Burco, Sheikh Ibraahim Jaamac, ayaa macaamiishooda u faahfaahiyay adeegyada ku cusub bangiga iyo sidoo kale qiimo dhimista ballaaran ee bangigu uu sameeyey inta ay socoto carwo ganacsiyeedka Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay markii ugu horreysay ee aanu carwadan oo kale magaalada Burco kala kulanno. Guud ahaan sanadkii 2012 ayaanu ka furnay Dar es Salaam Bank branchkii labaad meesha lagu dhaahdo Burco, waana magaalo aad iyo aad loo soo dhaweysay, hadday tahay ganacsatadeeda, hadday tahay ganacsada waaweyn, ganacsada hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gobolka Togdheer guud ahaan. Annaga lafteedu waxaanu furnay oo dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo, account furan karo, lacagtiisa kaydsan karo. Halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Dar es Salaam Bank inuu maal geliyo oo gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developers-ka kuwa guryaha dhisay iyo kuwa jadadka dhisaba. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay akoonnadii ka furtaan, akoonkii savingka, akoonkii karantka, sidoo kalena adeegyo dheeraad aan ugu darnay oo ay tahay e-banking inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu kaafi ku xidhoyso gurigiisa joogo uu akoonkii lacagtiisu taalle access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga ah, ugu horreeya laptopku. Marka Dar es Salaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptopadii ay uga baahnaayeen haday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco soo dhawaada ofarka ka faa'iideysta. Akoonnadii waa idin diyaar, laptopadii waa idin diyaar, ganacsada waaweyn ee financing-kii iyo ganacsada dhexe intaba waa idin diyaar. Soo dhawaada banka Dar es Salaam Bank waa bankii ugu horreeyay ee Soomaaliland laga furo ee private-da. Waa bank kulmiyay sharcigii ama baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, macadaalika maalgelintiina sameynaya, dadkii laba faa'iido ayuu yahay. Mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqaya, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa nagu faraxsannahay, wax badanna wuu soo qabtay, iminkana wuu diyaar buu yahay. Bulshaduna waa ka markhaati in yacni qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro way ka wada markhaati. Hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda dadka da'yartan waxbaranaysa waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si degdegana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iideystaan da'yarta iyo dhalinyaradu inay ka faa'iideystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeega laptopka. Maalgelintiiba ayana jirta oo wax badan iyadana loo konfurde qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo. Runtii waxaasoo dhamiba waa adeegyada uu qabto aynu u baahan nahay runtii inaynu ka faa'iideysano. Cabdiqani Baafa, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.